ada marka may indana sinjeediye marka qaybtii kale oo kamid ah marka qaybtan may kamid ah xagga oo macna process kicksi marka sidii uu ogno process kamay waa number customer macnaha si gooni ku kooy macna ka hali macna process ama ku kooyb macna si nin customer macna tabti isto ku kooy usul u kii marka haddii ku horamay jiraaytay lama qof oo walaal ah oo Afrika ruugan lama diyo mintaanyo way wana walaal way laakin hala ilbunk ay marka ilaa amarshe halki ilbunk ay iyo bursos hali kan kala maana ado bursos si diban dii بس هذا مركز كي البنك بروسيس وصحالي مركز هذا أمريكا لنسقادي نينكي البنك مركز نينكي ولا نينكي أو منطقة شيء هاي أو أفريقيا جراي مركز تبيس إندي باي سدي بيس إندي باي إندي باي مركز نينكا ساتا معنا أني أو أفريقيا روعي أو معنا بروسيس أو معنا كستو بروسيس أو جدال دي حتى كستو نفتشي بمعنا كستو والوريري أو كلا نقدر أو بوفوس كدي أو بروسيس كونشلة لكني نينكي ولا شيء basic aan aanu doogali beso sidii uu macnaha mirshi san kanaga lahayd beso beso ada yarki mar aanii ilbunka hay sidii uu walaalshe beso inka dhiibay inka dhiibay inka dhiibay marka markastana may la dhahay macna ninkii oo walaalka hay marka king hilobi oo ki afrika jiraa ya adigshe sidiree markasta ay liki jeeda ki america ruugay marka بس هذا كي ماركي البونك هاي أمريكا روعي ماركو شانسان أوكل أسو روعي أو شانسان أسو إنغالي باسبورك هذا بس ماركا ما إسك دي إنا معنا أسو أفريكا أسو أمبوه أو معناها يركي ولالشي هاي سديو وانا سسبرسيو معنا إلان حنون هي ديرا دي معنا نينكان أو ولالشي هاي iyo burseska kunshena ka jirta iina maana burseska hin dheeradi burseskana ka jirta bas ada ninki oo ilbunk ay maana afrika nagdi marka sidii sandiyo maana yarkii walaalshi ahay bas afrika marka ilbunki sadi ninki ilbunki tirab ban qoyti ninki ilbunku higba ka dimidi bas marka oo le deeri maana marka oo maanaha oo ninki oo ilbunka dhimidi oo xabaalo la jeey la suduugi iyaki hin dhoosh saxda ahaayeen ma iska dhaacsiyay ina baasaboorki ilbunko ka boho america saasa masqantas ka dhaacsi maana ninkasta aqlaga meel huwa ka galay mugtay marka aqlashay ninkan meel sa galay us bis marka ninki passport ka saqaadi marka ad meel kasta samari ninkan Nairobi wada moogil samaro kulliba usugo hal il inda volunta yes ku moodi inka dambuska New York City New York ka badi meel ka inda minya state ki ada lika deji lahay New York badis ka bato state ka lika deji lahay lika sheene لكن نيو يورك بس دي لكمودو ميوا سي اداك وي او نينكانغ نو اللي ساحدا حايتي من دبورنت مارك اللي اس دبورنت ميوا اللي كلا او ساحدا هاين يا دبورنت بس نينكي حنون ولا فتاشي لباري لدي لباري الا باسبور شادي لديو اللي مديغا انت البونك اي وصلنا هدي لديو إلى بذا هذا البونك أي مارك إزديدو سيكاست لامباري لامباري نينك عينس ويناي يلا شاني ميلي وصل لديو نينك معنا معنا وجيشي لديو باس بوركا لديو وجيشي لديو باس بوركا لديو وصل صحصو سدي إنا أو
illa sahda an ka tabo online bes ninkan usugo bazbor ga ninkan gudugunyo chak wan illegal in bedeli awayna sadi us ani ninkan wujishe daybo illa sahda ban da wolon tayad hadayno illegal in da wolon night eh ad mai dai ad se amaro ad illa sahda bakin da wolon tayad dayin illi o galda ayta bakin da wolon night dai maya maya an hindo ngai san le hayang dai ninki kaste ani do ngai misku bedel san le hayang هذا اللي بتحصل إن دبول نايتي هندن اللي بتحصل إن دبول أنت مايا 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 هذا اللي مديك إن دبول نايتي على دينينكي ها إن الله خو باري على دينك كان تتكان جنوا مكتاي ميل جين لجينا والدران كات تاب دين نينكي كستيد وصل نمبر نينكي دبلت كدقوي توكل نعادي هندو أشي فك هاي إردك دك ورانا ستايلي Nairobi la jilo fadaay marko hor Nairobi la kasak aday dadka Nairobi lan gali saning marsiida ngaday dadkas ninkas Muqdisho la ka gema ninka sidii lan wada Muqdisho la ka gemi marka qaybtasna higan ninka aqta insha Allah marka ah marka dadweyno hantana marka qaybti kala ana siin haye may kamad ate haddii koora may jiraaytay an iyo nin saaxib kay ee unugo Nairobi roogna Nairobi ne sidii tiyab may wa hadib ada meel degnaayn ama dadkiin ku noolayna noloshidii adagt noloshidii may lewa irta iyo afka irta iyo afka may le jeede maana lor an qadna nguruma amas lor irta dad ngur aan to rabto lor irta saarto way marka lorki irta la saaro in ninki Nairobi seediya kase lor oo hadd la degdeg korma eh lor oo lam qof ama sadax qof rikin ka saaro wada jeliinta bir soo kala dhukan galaas ee markii kin saaro al taaginta la kamis mubayde wal qof ka jirta marka ani saahibkay iyo maalan iska deyn ina loor qaatno marka ninka saahibkayn usan may wa sidii tasba may isku weelay nin ilba isku weelay kasteed si maana benben wal ka ama fadaw saasa ahay horan laakiin geega benbentii dhan ma jirto jarta kiirinta geega loor qaadaw leew bes marka ko ay la ka bilaabay qisto usii oronay maana hadii oo maanaada tabar ahaan la dhaho maana qisto wal yar usii oronay marka onon lamadaan bay go'aan ka deernay ina loor kan qaadno oo lamadaan iskana neebsino nimo to qadus qaadno ko usii la ka bilaabay lama qof lan ka saari ana man saarayo ninki oo loor ka lay nin jila ay way iyo nin kala iyo ansaaran ninki madadaga lan saari marka sa ninki oo sa dambo duulo wal goosha dhulkan haayna oo kala duulo iyo gali ninki lor ninki abbar lorka markii saahibkay wadi uni ani iyo ninki jilaag heedisan haayna abbar markii us wadi ninki saahibkay haay lorka ridi wana roori us man ninki jilaag ma is dhoye ninkan lorka rido ba may roori marka ninki oo saahibkay ahay usuna ma inrooray sheh daratus ilaa lorka qaada koradeeda qato ama ninkan ko dhirf ama si ko nagada iya maana unroori he hadii ana ninki oo qisto oo dhaamay ba hadii uroori ana mugo tiiday meel ka jeed yaan may dhayna lorkan maqaada kor sidii iyo san ka tabi lor meel ko ay ka ku mahdana oni usub ka ko makoy ni marka ma iska deeyin dan ninki saahib kay ina benben ka qaraabudo may isa gadad dark turkani sa gadadi dark turkani sa gadadi may bilaaba ina dadko oo macanaha dadki oo qurnyo hirabti oo langwadaw ina us galabti sa goro oo turkanada iyo dadka usun dhaxeeyo macanaha dadkiyo turjumaan kan nagado lamado af turkani badana baraday koode yani anyunga anyok iyo yani abalakna iyo walaasa babaradi kastee bes maana ninkan maanaha maalan abu marka lideri marka ani galabti dadka soo qori dadki oo gurnyu umbahaayan hirabti bes hirabti lideri
dat ke besa la kabi dat ki urnyo mbaha ngi nam ninki kasawa kase ka kuma mana banang kal isko koy jure marki urnyo la bahau banang fig dat ke dang higa nasko koy marka dat kas dang no maywa ko bermudi ke jure ilay king ronye ado ko mana besli o dat ke mayli ko wada jure tumun shilin la ko wada jure ko no may king haye shin shilin ko lam shilin ka siye ko sa dah shilin ka jure marka dat kas dang anas ka dah jirang dat ke dang besli la ka habi usulama ka habi o nin turkana kal adi turkana adi na la jiro besudu usul la siyo turkana laakin ay habi o ye ki turkana isku welko o saahib ka yahay besidi marki la habi nin ki turkana ga gaanta lansari dat ka dal qumi iyago o la diiro ilaay ki roñi ada bogol konton ila bogol of o kal ay lu duduy magal ibran isku jiro ay hor haye nin ki turkana ga adi ga hay ay ki higiyo turkana isku welki o saahib ki hay dar turkana in ka jiraay dur ka dhar bartan ka markii la maroy ya afar turkana isku batti o uru wadidan lam habat ya korshal mursi dadki ko barto ay rooray turkana runtki hay roor meej absadi ay indan ka daw roori turkana isku welki o saahib ki hay dadki dan shal roori hata maalinta sana ka jiraay bes ada markii la shal roodi oo la shal nagadi turkana isku welki markii haafada kooy oo saahibke hay dadki oo haday isu beesada ka qaadi ki bermuud li ka gali iyo ki oo lam shilin la ka qaadi iyo ki sadax shilin ka qaadi iyo ki saxda ay kulib mananka lan dhararayn illa bool of bool konton of okal diiray ninka samay leeyaan beesdan arab turkana ma kasan beesdan haday adikin ibni adla korabnu kan bes turkana ga bibi maya maya waila waila adi korabna turkanigu usuno habadda ba markii la sagami us sarori bo magayid san buski la ka gaday leb kanebsidi walaay ka adeegu dawr ka adeegidi isti kal in hortino san bus magayid is baka jirus menen mel ba mambodne bo tarus ki sahay magayid san busku o ka kuma tula ka gaday magayid san busku hegelbo sedi kas mayo bogol habu bogol kon tanga bolam bogol ci bus o yeri usko le usub shin shin dal gaboy ul ka ko bes ad ninki ya mayda marka ninki saahib ka mayda nakana ninki turkana ga waydiyane marki o ninki turkana ga online seedi maylan ka seeday ninki turkana ga usugo o maanaha magay san bus ka jir ja walais ka adiga doon ka adigadi anting hertina maana ha sembusa kana masteroi dat kas sembusa no jani yan dat ke besu sa sa ko sude entelang rehe sa sa bang kata mati is ne ningi le saib ke hai america lan sagadi america le sheni marka sidi tus no mayo sidi horan sin shegen el baha ska dike us wal aqriyo ko may kasaw wal qorom ma kasaw qalang nan tan ku suruñ usol labsade uso may da ase ninkan mutaalim way maana yaani ada jaamacada saka bay walba ka sawad dilko doob diida sad ilaa may wa andana markii adal gashayno may waada walaay oo markii adu dukaanka adeegado adu suuqada grocery adu ambato adu adeegado adu ambato waa ina iska shal fiirido walaay halaal ay walaay doonfar ay kuli iska shal ugaato markii ninkan usuno nin faamil buway ba laakin sidiitis ba may wa aqalle ka adeegado fade marka kafani ninkan ina maana qof oo maana walan aqriyo in usbuddo ed edan kafani shirinta sabahi ninkan suuq bes ad ninkan markii suuq bahi may sahab suday hilib doonfar isa arun sidii ninkan doonfar ki markii lam week usle aami america ba maana yani lam week la usroogi us aami ninki kaja moshe kaja mo dela golal is bedeli ninki et ila amona bi ila jilib do parko ila amarsi markii usu maalan kala maana dad kan oo suuq is reeng iyo la aragay ninkan hilibkan sa arur sidooy he ada sa amal wayday hilibkan hilib doon far way he ana mayday hilibkan san lamu weega san gada daya day kaste ana hadda mabban an haysday hilib erenki america ina ay dhin shi horto horan afrika mo arakle lakin men sahay hilib erenki america da dinche bisa lo ishana san san
ñu ci sono marté ci lañ chegi ma ante ci kan ko tam buy du sono ina amay du rek il don fark marka dadwino ko eptas na marka heganin ka akta insha Allah a marka den dadwino marka den epti kala adama ana an sing hayna may ka mut ate hadd ko hor marki o maana 2011 ki marki o garaga ni yo kadiyay o waqt gasle kadadi ya malang o it koiti it arafo o waqtigi o hola lu gorsadaw marka nin o muslim hayna ya may faday sidi muslim mo o id o erin ko gorsodo yang usun sas o karmans ina erin ko gorsodo marka sta buso la darer jiray la darer jiray lakini marka go ang marka deri hada idas o waqtiga saka adi ina us erin gorsodo ya go anka deri bas o waqtigi o yani musliminti erin ko gorsodo ayan usun waqtiga ina gorsodo bas lakini may hindana faday ina o ning muslim ngoriyo ina us gorsodo mo faday ning muslim ina ngoriyo faday may lan ka sheegay irinki muslimintu gorsadan ina usu mayo bas adanin kan min diidi saqaadi bahi may in bahay ina qof muslim video inta la ka halay muslim masajid la ka lakor qof ko ma dakor to muslim ate ma dakor to laakin masajid tadi seto ina muslimintu min sho ayo lu okib bas nin kan usugo min diidi sugo dide ya may seeday masajid ki ninkan may dahay ay muslim ayo ya dai shop ay muslim ayo shop ilan dadka dan la shal absodo ilan waqti kasna waqti o mana 911 ki o 2011 ki o garaha di o muslimi tan la shal gabudu yi way ninkan na mindina wudde markii saddexaad ay muslim ayo markii uskanagi hal ninga ismalaga isiri may dahay ani muslim ayo na kan ala dai bis bananka sambeng he ana may dahay ninki o muslim kan hayn o galka hay may dahay ana may le fodoye irunko inta ina li ingoriyo wan li imelugo sas le dante at dahay ninki o muslim kan hayn bis ninki o muslim kan may dahay ana ki ingoriya lakin mu ki imelugo koro marka handena masajid ka kanago nin dadka iyo dhan muslim wa nin kala ki imelugo andan hegle andan maana yani sakwudu okay aday ninki o galka hay bas ninki muslim ka hay ninki o muslim galka hay irinshe langori mandidi o iglata ninki o galka hay ninki galka hay yani ka anta la kasari ninki muslim ka hay go irinko gori sas baka bahibo ninki muslim ka hay andan masajid ka sakanagadi usugo mandi iglata wudid andar may day ay muslim ayo shop ay muslim ayo shop ilang ninkang argo yang ina day ning wudidi o so gori min di latan andan sa ilan nagadi andar muslim kal wudi na gori yo rab wal nyoko do hoybo leje marku sedah mar far mar kal kana nagi tak dang may dehena ilang ndan may hay waqti hiraba hay o maanaha o takbirta waqti sheen ah lu adiyo salaadin wili landir takbirta dadka dhan may gaanta ka taagina ninki takbirta aqriyay o wa adiyay dadka dhan may dheena o si muslim ay bas ninki o maana wa adiyay may dhehey wa may isin hadii ana lam rak'a la sintu jisi may muslim nu mad sa sa muslim la kanagade sedai makna ninki o wadiyai o ketemu sedia besar sama dan ninki marki lishal gebudo ninki sta bishal absudo o ninki galka aragi ya de may de ninki galka an wal dip em wudido an may le fadai erunko anta ina li ing melego ninki hadai in gori o tabi marka may fadai ninkal ina in melego sas le fadai mushmahin wal dip kala ama koy de dil malayo a marka dadki saasan yidiyo muslimiinti san ku qububti ninki saas hal qof an qahi irin shilang se malegi marka iyo ko taas li atan dir oo maana sheeqinti li at haddii ko hor
wadanko Somalia mai ka diyei nin iya suhay mai lang muday mana wal dibedi ilang mana galabkan oo haddo oo asriga ee oo haddo wadamogan oo Europe iyo Mareykanka meel kasta yaalan oo ninka dhimido iyo haddi suusin la kashal ogaado waqtigaas ma jiraayna ninka haddi waqti dheer suusanaado hatta gudka la galiyay dhimid la dhahay bas adan ninka marka mail dhahay macna dhimidi waqti dheer 24 sa oo kala ninkii oo suusanay marka mail dhahay ba ninka isku dhimidi bo bas ninka ayaa salaam yaay Huwaya Jilil, Huwaya Salam. Ning nori yang melayang gudeh mud okala. Awalnya lagi. Bas ningki marki o abrige legeli. Ilang abrige ningki o abrige kasau. Mana abrige marki o mud legeliu. Datna ilka tutusiu yang datna mana kor iya ada. Walka akhriyo yang adil digriyay adil wal akhriyo ay bokor ruuga marka dadki ilka tutusiyayen oo meedka tutusiyayen iya maana wal dagaagi aktiyo ninki oo wal dimidi lan haysnaa dagaagi dadki ilka tutusiyayen roora higsan ka behen dadka ruuga wal bu mensha roora oo digel ay se heri dadki kor ruuga yang dadki kor roogay hadii ba aragay maana ninki mo ay sa eeyay dadii aragay iyo no hor accident ay le meel si keri ninki mo ka dib kuma imam ku kulli usul maana isto kishi hay maana yani ino dad ku hortiyo roor dugow usin ka dambuyay roor imam ka markii usu maana la surori oo lisku koy imam ku weydey imam ma si amalo imisan roorti imam ku may dehay anu wuni bu meeriya roogo ni de yagal bugay kulli hega roon kor kayle sarooriya de imam kasteed wuri an meeliya roo wala akhriyo ye laakin kan ta arwaytan kor kayle bayan bugay ni aradam bega jir imam ko bukuri so sodi laakin ni hey adin ki ko yala ala imam ko roogo ogi ye de imam mana ina ninkas uran koy sar ni dahu ilang ninka usono madiman ahay suuxile adama ile faday ina imam ko maana uran saaro imam ko no haram ba dahibo nin akhir din ci saka nagani uran ma saaro an marka imam ki saasa bu kidiidi bo o maana ko umadi sarir toosas imam ka gali marka dadweyno marka kemi duwal ko so haa no maana ko so ay ni su di dia ko le ay bu ku ay ni mu ku marka kulli lebe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh